ma jeceshaha y ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo haddii aad degan tahay dalka ingiriiska haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqada ingiriisiga a lagu hadlo waxna lagu barto haddii aad degan tahay dalka hooyo qaab onlinea ayuu iskuulkani ku shaqeeya oo caruurta wax ku bara adiga oo gurigaaga joogaanba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu baraya iskuolkan magaciisa waxaa layidhahda key stage learning waa ischuol qaab onlinea wax ku bara inglishka maatska iyo weliba sainska iyo maadadaha kale e ilmahaagu ugu baahan yahay in laga caawiyaba si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo maasha allah iskuulkaas lasoo xidhiidh macalin cabdirasaaq iyo key stage learning oo landhan ku yaalla telefoonkiisio adrayskiisana shaashada ee ka arkaysan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دما ولا لها قيمة هي انت مظن كحران تشانل كينا فاطمة منا تشانل خير يا برواق بدن بني ذيك الشيء يا مال بود دفع دنيا ذاك الشوكتان يحل والبو إذا سو فيديو جن إيه قصة وقصة كذا سعودي ربيع وقصص كا بالشدة لحد وذا معركة إيه سامين تا كل بلش إن إيه هرنتي عشر هذا إنه كقاضنا إنه مر والبابني آذن كوحة إيه كدوجن يقولوا بتوحة كل شرتنا إلهي أم بأق قصة دني وحاء En, amba waxaa soo wariyay eh, ninbaa kasoo sheekeeyay wuxuu yihi waxaan ahaa eh, nin xaaskiisii eh, iyo caruurtiisuba ay ku noolyihiin iyo isaguba nolol no, meel dhexaada ayaanu ku nooleyn buu yidhi waxa aanu ka koobnayn markaa xaaskayga iyo aniga buuyii iyo caruurtayada sadexdaa wuxuuyii maanu no, ahayn dad hanti leh oo de hanti badan le oo lacag le manaanaan ahayn dad faqiira oo dhulka yaala daddabaqada dhexe ayaanu iska ahayn markaa nolol qurux badan oo iska noormaal ah ayaanu iskaga jirnay oo maasha allahya wuxuu yidhi laakiin xaaskaygu waxaaan ka arki jiray wax isbedel weyn ah marka ay faamiligeeda soo booqato reerkeedu magaalo kale ayay deganaayeen marmar ayaan reerkeeda ugeyn jiray o soo booqan jirtay markay reerkeeda soo booqato e waxyarlasoo joogto gurigayagii ay kusoo noqoto وحيو دي هالكاسي تو اي نوغة بلا مچرتي مركز تا موران اي قايلو اي طلبات او اي طلبان ايسو سو او اي ربطين الاب تا قريغان كبدلو إن ماركتا اي اي طلبات اذو بضن وحن ما هاي سن وحانا نغم مقن يعني نولو شي دي او اهين يا وحي آن أي مركز تا مركز تا أيه أي أندعون شرتي. لباتو ينكاسي مركز reerkeeda ay ka timaado ayay noo bilaabmi jireen aniguna waxaa noqon jira buuyidhi nin gurigiisa dab uu ku shidmay oo kolba dhinac dabkii ka baktiinaya ayaan ahaan jiray oo kale sababtoo a kolba sheeko cusubbay keentaa kolba dalabaad cusub iyo qaylo cusub iyo dhibaato cusub kolba dhinacbaan ka batiiya kolba dhinacbaan ka aamusiya kolba dhinacbaan ka sasaba wuxuuyidhi mudadaasi waxadhcjirtwaxaa dhacday buuyihi dalqadihii saddexda ahaa inay lababa iga baxeen oo labo goorba aan xaaskayga furay mashaakilkaas noo bilaabma marka ay gabadhu ay reerkeeda booqato awgood oh, adigu markii ugu dambeysay aniga oo oh, wuxuu yihi dhibaatooyin badan aanu ku jirno iyo muran fara badan oo markay reerkeeda booqataba dhibaato badan ay mrataiyo mashaakil badan ay xaaskaygu kiciso oo aan ku ihi walaalay markaad reerkaaga soo booqatidbay mashaakilkani noo bilaabmaan iyo qayladani maxaa dhacay reerkaaga ma qof mrataigu kaasoo dira ayaa jira oo ayna waxba ii sheegahayn oo aniguna wuxuu yii qolkii hurdada aan ka guuray oo aan fadhiga seexdo oo xidiirkaygu aad iyo aada uu xun yahay dalqadihiina hal midh kaliya igu harsantahay oo wuxuu yii inta aan fadhiga seexdo ayaan fikiraa waxaan isidhahdaa caruurtaadu hadaad hooyadoodfurtidhiban mysknoolan mana ahaanayaan caruurtii ugu horeysay hooyadood iyo aabahood isfuraan adigu laakiin dhibaatada inta le kuma noolaan kartid baan isidhaahdaa waxaan go-aansaday inaan markaas gabadhanaan iska furo oo madaxxanuunkan iyo qayladan joogtada aan sidaas kaga nasto wuxuu yihi aniga oo waxaasoo dhan ka fikiraya oo arimahaasoo dhan marata isu barbar dhigaya oo maskaxdaydu aada mashquul u tahay aadna u cadhaysan oo murugeysan oo qolkaygii fadhiga marata oo aan seexdo iska fadhiya ayaa tilefoon soo dhacay

وحالا كي قفا لان هدنا جرنين سلا نمبر كي مركي دوي تاها هدنا وان سكا ديو حان سيل محو رابا قف كاني اذي جي بابا تادي كو هاي ستاي ما ركتي قف كان مبا جران جيستي هدنا وحو يلو مرس الدحاد وقف كي سوا عطمي وحو يلو مركاسان السيلي قف كان ما ركتي ان كو قسو عيل عليني بل وحو كو قسو عيل عليني قف هوينا ايابي نقطي هلا وسلام عليكم wacalaykum asalaam waan yaabay buuyihi waxay ugu tihi hebel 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 matahay waa magacaygii buuyii haabaani waxay ugu tihi hadaba waxaan rabaa inaan arin kuu sheego adiga kugu saabsan iyo qoyskaaga laakiin waxaaan rabaa arinkanaan kuu sheegayo inaad ii ballanqaadid oo aada ii dhaaratid inaanad magacayga sheegi doonin oo maaratay arintaas si aan kuu sheego aanad aniga magacayga marnaba maarata aanad sheegi doonin ii ballan qaad wuxuu yidhi waan yaabay waxaan kui maxay tay arrintaad haysaa waxa waxaan ku hayaa wax adiga reerkaaga adiga iyo faamiligaaga dan u ah adiga iyo xaaskaaga iyo reerkaaga wax dan u ah ayaan ku hayaa wuxuu yihi waayahay waan ku ballan qaadayaa inaanan magacaaga sheegahayne waxan aadhaysidee macluumaadkanaad leedahay wax reerka ku saabsan oo dan kugu jirto ayaan ku hayaa balsheeg walaalay maxaa jiraa gabadhii waxay ku tihi aniga ima garanaysid waxaan ahay habrawadaagta amba gabahii habaryartaa dhashay ayaan ahay waxaay dhashay habaryartaa heblaayo hebel hebelba ay dhashay isma naqaano laakiin anigu waan ku garanaya inaad maarata wiilkii habrarta dhashay aad tahay waxaan ahay macalimad waxaan ka shaqeeyaa iskuul ayaan macalimad ka ahay xaaskaaga walaasheed oo macalimad iskuulka aan ka ahay iyaduna macalimad ka ah oo magaceeda la yidhaahdo heblaayo hebel hebel ayaanu iskuul ka wada shaqeynaa marka soo xaaskaaga iyo adiga mashaakil badan idinkama dhexeyso oo weliba mashaakilkaasi ma bataan marka xaaskaagu faamiligeeda ay booqato ninkii uu yaabo wuxuu yihi haa waa run arintaas way jirtaa laakin sideed ku ogaatay waxa ay kutii aniga iskuulkaanka shaqeeyo xaaskaaga walaashii ayaa kashaqeysa iyaduna macalimad ah marka atwaxaa jira qol ay mcalimiintu ku kulmaan qolkaasi macalimiintu ay iska leeyihiin ay gabahani macalimada iyaduna ah ee xaaskaaga walaalahayihiin ayaa halkaa fadhiisataa waxay ka hadashaa in iyadu waxay tidhaahdaa aniga waxa i qaba nin aan ahayn nin fariid ah nin doqon ah oo aan shaqsiyad lahayn oo anigu midigyo bidax aan u wado haddaan idhaa fadhiiso fadhiisanay hadaan idhaa istaag istaagaya oo maskaxdiisa waxba ka keenahayn oo isagu maaratay yani dabeecadihii iyo dhaqankii ninka hogaamiyaha ah aan lahayn halka waraashay ay haysato ninkeedu yahay nin هجامي رونا أه، نن جاسيا نن فريدة نن أبا في عنا ين زوج في عنا أهبا مركا وحا أنيجو أن أدي أدوغا حناق سنة بوغو إن أنيجا نو يجو بيج ماي بيتلي نن كاسيا أه، نن كاسكا كا مارتا دادني مدى بدن أن لا هاي إن ولال شينا أي ألفاتي نن في عن أو جاسيا أو هجامي في عنا أو في عنا مركا anigu kol hadaanan helahayn ninka walaashay ugu yaraan waa inayna iyadu ninkaa calfanin halkaasay qolka macalimiinta maalin walba ka dhaarataa oy tidhaahdaa waxa iga e, dhaar ah inaan ka shaqeyn doono sida walaashay iyo ninkeedu ay u kala tegi doonaan markay noo timaadaba waan ku diraa markii ugu dabeysay yani, waaau wa akaa bedelo guriga waahakaa bedelo marki kasii horeysay sidaas leeg وحي وحول بقى مارت وان إن أي وحن تنكي ساحي نو دقاليه إن ما مالون والبا كعود سطو اي كوحانا قدو اي يعني نيكا ميلس كسار بان اي راهدا مركا وان كدرا مركا وحانو كدرا يانا واحكا إنو نكا سي ولا شيء اح او فرو ولا شيء اي نيكا عالفنن هاد ديبا آنقو آنن اساقا هلا نفي عنا آنن هلين ugu yaraan alashay inayna calfanin iyadu ninkaa fiican ayaan rabaa anagoo ah dumarkii macalimiinta ahaa ee iskuulkaasi ka shaqeynayeyna markaanu maqano qolka macalimiinta iyadoo waxaa nagu leh mar walba waxaanu kunidhaahnaa ilaahay ka boqo walaaley waxaad ku dhaqmaysa waa wax khalada xaasidnimada In intaa gaarsiisan ee reerka islaamka aada ku si dumineysid iska dhaaf sidoo kale waxaad tahay macalimad soo saarysa waxna baraysa jiilkan cusub ee marata ardayda eciyaalkan aynu macalimiinta u nahay adigiibaa markaa saameyn wanaagsan iyo tarbiyad fiican lagaa rabaa caruurtii inaad ku tarbiyadaysidood wax wanaagsan usheegtid adigiibaaa markaa xaasidnimadan iyo xasrada intaa leeg wata markaa waad qaldan tahay waanu la talinay laakiin way ku dhaaratay inay na ka joogaayn reerkaas walaasheed ilaa intay reerkaa dumineyso marka waa hayaaiin linsi hadaad maqashidwaa noocaasoo kale cala aya xaal gabadhaasi bacdamaaba ay anigu goaa adiga aan ku ogahay intaybawaxaan go-aansaday inaan kuusoo sheego intaan arintaas heerkaasrn kugusisocon db waaybuu ku yidi waad mahadsantahay tilefoonkiiuu iska dhigay ninkii waagi baa ku bariyay wuxuu ogaaday meeshan dhibaatadu ka socoto ee maalin walba xaaskiisaoo xanaaqsan faamiligeeda ay kasoo noqoneyso sababta ninkani wuxuu yidhi anigu markii hore wuu arki jiray gabadhan mushkiladuhu inay kasoo qabsadaan maaragtay nambase lagu soo diro markuu reerkeeda utagto laakiin hablo ay walaalo yihiinbaa gurigii jooga wiilal walaalaheedbaa gurigii jooga hooyadeed baa joogta aabaheed baa jooga wiilashu gabdha ay soo guursadeenba isla gurigii ay wada degan yihiin gurigaaweyn marka wuxuu yihi maan rabin inaan dee qof gaara ma garanayn qofka dhibta giga haysata mana rabin inaan ku dambaabo reerkaasi sidaas ayuu ku ogaaday markaa ninkani meesha laga haysto kadib waxa uu sameeyey xaaskiisibuu u yeedhay

inaad furtid soo maaha aba waan rabaa inaad furtid so maqashi dalqada dhaqso i furbay ku tii w wll intaan ku furin bdaladn daby soo fadia alkabyii wsoo faisatay telefonkibu gabahii ku celiyay wuuu kuyihi walaalay ilaahay wuxuu kugu ogyahay ee runta ah xaasyga wa kumaqsway tii aniga waaan ahay macalimad gabahaa meel kala shaqeysa قبدا ساقول كم علمين تكره هيد أنا جو مع دور معلمين وما شفدينا إن جورج جو ولا شيء بن دمينا يا نك هذا نو أن كدرة مرو البقاء أي جورج يجت مع ضيف أم لقى صوب وختنا وأن كدرة إن أو أن يس مركز توان أن كدرة سو تا أنا جو حيوج صوب بيجمي أو دقرة أو حكلا إمارة الشخصيات أذق لهين ولا شيءنا ننفريدة وجاسية أيك صوب بيجمي كدبنا waxa aan ballan qaaday kol hadaana ninka walaashay calfanayn inaan ugu yaraan ayaga kala tuuro bismillah waayo waad mahadsantahay baa laguyidhi tilefoonkiibuu dhigay gabadhii xaaskiisii ayuu ninka kuyidhi haye ka waran gabadhii waa cusub ayaa ku bariyay u qaadanba weyday macquul walaashay uhti calaa ayi xaal wuxuu yihi walaaleey maxay inoo dana haddaba sheekadu adiga arkaye bal shaydaanka iskanaa reerka deji reerka deji waxaa la yaab leh markaas walaashaasi markaa way ogaatay inay walaasheed iyada la dhalatay ee xaasid ku tahay maxaa adiga kuugu soo beegmay nin fiican anigana igu soo beegmay nin dhoqon ah aya ku haysatay gabadha walaasheeda sidaas ayay gabadhii ku ogaatay meeshii laga haystay waxa dabcan ay wada garanaysaa hadaladii walaasheed ku lahayd wixii oo dhanba markaa

وحا طبعا اي اي مشاكل كودي وي حليين هل كان القصة صوت دير ايو هل كاسي اي ارن تاسي اي قصة داسي وكودة ماتاي الحمد لله الهي برهير كابد بادي اي ان رنتي قصة دان وحا على سنين انا دي سو قد بيو وحويا حاسد كو سيدي نمو دي نو كدوي هاي مرار قف أنا اذوقو كفلان لنا وان بصاحيب دوة ان بقرابة دوة ان بأهل دوة بأهل دوة amba walaal ah amba jaar ah oo aanad ka filanahayn adigu inuu kuu quuri waayo koobka biyaa khasbada aad kasoo shubanysi isagoo haduu rabo kaa maal badan oo kaa xoog badanoo kaa xool badan oo o... yani, si ka ubad baano k nolol ficasiwalba kaaga nololfiican hadana waxalagayaab inta yareed haysatid adigu inuu kaa xaasidayo hadii aad tiidqoysmxayba oday iyo reerkiisii awjiyo awjad hadaad tihiin

دي حدود العراض دي حدود الدتك اللي يسموه يعني وحادي شراء شياطين الانس بضن وقوي سسكا يرهيرها كالتقى الصبابو أه. الهي سبحانه وتعالى انت حن الله ينقى قبطو إلى الهي شركين امتها قبطو يسقى ايها الرحمن اه انت ينقو كل مدونه برنامج كالي وحانيني في امان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع ودايعه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك